maamulka iyo taliska ciidanka ee gobolka mudug ee Puntland waxay sheegeen in qaraxa ka dhacay xalayto magaalada Galkacyo inay ku dhinteen 2 qof isla markaana ay ku dhaawacmeen 8 qof oo kale. Qaraxa oo ahaa nooca meelaha fog laga hago ayaa ka dhacay bartamaha magaalada, waxaana dadkii ku dhintay la geeyay isbitaalka GMC ee dhagacday magaalada Galkacyo. Gudoomiyaha gobolka mudug Cabdiladiif Sanyare iyo taliyaha qaybta booliska Muumin Cabdi Shire ayaa faafeen ka bixiyay khasaaraha qaraxa iyo xogta la xiriirta. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii koowaad, waxaan rabnaa inaan ka warbixino dhacdadii xalay 6-dii iyo bar makhribnimo ka dhacday magaalada Galkacyo oo ku saabsaneyd qaraxa. Qaraxu wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, darbigiisu meeshu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed, halkaasoo la dhigay qarax wadada dhinaceeda, kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saarayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. Markuu la sinaana qof baxsaday, si aan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye hal qof, laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askartii ayaa ku dhimatay, 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Waxaan ballan qaadan inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay aanu soo qabanno. Sidii hore kuwii hore aanu soo qaban doono qabanayna aanu soo qaban doono. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Galkacyo moodin sidii hore ay wax u sameyn jireen inaysan u sameyn doonin, waxay u suurtageli jireen inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan. Allaha u naxariisto labadii ruux ee ku geeriyootay. Inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhaawac inay ka kacayaan oo xaaladahoodu waa fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladoodu. Waana la daaweeyey badankoodii. Rajo badan baan ka qabnaa inay kulligood ka kacayaan oo ay fiicnaanayaan. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu caafiyo isaga caafimaadka iska leh. Runtii qaraxan wax hadda aad u weyn oo aad loo buunbuuniyo oo ma aha, waa jahwareerin waxay sameeyaan. Waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha waa ka dhowna inay sameeyaan, wuxuun jahwareerin sameeyaan. Waa soo qabanaynaa, waa hayna ribootkooda inay qaraxa yari oo magaalada ku jiro wax naga qarsoonaa ma ahayn. Tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha. Sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii Alla idmo. Gudoomiyaha gobolka mudug waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan kooxihii soo maleegay falka qaraxa ahaa ee ka dhacay bartamaha magaalada Galkacyo. Dhanka kale, ciidamada booliska ayaa Galkacyo ku soo bandhigay walxaha qaraxa oo ay soo qabteen ciidamada iyo weliba dad loo soo qabtay, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska ee gobolka mudug Muumin Cabdi Shire. Waxa kaloo yara aanu ka warbixinaynaa shalay mataqaanaa 4 galabnimo waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwa diyaarsan iyo kuwa hadda la rabay in la diyaariyo oo umadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay. Insha allahu tacaala iyagana gacantan kusoo dhigi doonaa kuwara awal baan horey u haynay ku lugla kiisaskaas. Ciidamada qaybahooda kala duwan ee Puntland kuna sugan gobolka mudug ayaa xoojiyay howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoona soo qabtay tiro dhowr jeer ah qaraxyo iyo sidoo kale dadku watay. Maamulka gobolka iyo taliska qaybta booliska waxay sheegeen in howlgalladana ay si wadi doonaan ayna xaqiijinayaan ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Galkacyo.